Shale ba imanay shambari ba dur ko kaso jirnay markii imaanen dhibaati oo gaajo aan rafaad 15 habeen gaajo dur ko kaso baranay markii imaanay shal iyo daraad ba imaanay ilaa hadda waxa ana ka haysana malaha waxaan rabnaa inay waxa nolosha si caruurteedii waatan waxa unaayn ma haysan dhar ma haysan qabo ma haysan waxa u baahanahay inay adeeg degdeg oo gargaar ah inay lagu ugu sameey aan rabnaa dhibaatada gaajada Soomaali taasho dadka jug iyo dhafaad iyo dhibaato iyo hadalay iyo waxaad baa lagu dildilaya ninka socod baa iska hera waa la dacweyna waxa la siinay malaha gaajidi ay ka haystaan waxa markii aad tuugsato waxa lagu siinay malaha dhibaato iyo rafaad intaan baa nooga agyeen hadii wadan islaan oo gaalo aan doon joogno markii noo imaatay hadda inayna noola caawiyo oo raashin la siiba u baahanahay saad baan barabna nani fadama fadama Hello. Just to make us feel Continue. يا حسن ما فريسي لو انا بس انا يا قول يا انبياء اه ولد فريس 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 مين شايف فريس مين تعال